yaasiin maxamuud bucul oo ka mid ahaa baarlamaankii dowladdii kumeelgaarkeed ee soomaaliya oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka soo kordhay kursiga senator cabdi xaashi cabdulaahi waxaanu sheegay inuu sharaxan yahay kursigaasi waxaanu farin u diray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo ugu baaqay in arrintani ay hoos u eegaan oo ay wax ka qabtaan cabashada ay ka qabaan kursiga senator cabdi xaashi cabdulaahi oo uu sheegay inuu rabo inuu isla soo sharaxo isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay waxaan ummadda soomaaliyeed halkan ku caddaynayaa isla markaana maanta uu sheegaya in sidaad ka war haysaan ay magaalada muqdisho ay ka socoto doorashadii aqalka sare ee gobollada waqooyi isla markaana ay jiraan dad badan oo doonaya inay ka qayb galaan arrintaas anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka hargeysa waxa aan danaynayay inaan ka mid noqdo senatarada aqalka sare waxaan kursi aan wada leenahay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdilaahi ayuu kursi naga dhexeeya kursigaa naga dhexeeya cabdi xaashi cabdilaahi waxaan u gudbiyey oo aan ka codsaday inaan tartanka kala qayb galo oo aan la mid noqdo tartamayaasha aqalka sare maadaama aan xaqna u leeyahay waxa uu ii sheegay inaan waqhtigan xaadirka aanay arrintaasi suuragal ahayn inaanay arrintaasi dhacayn isaguna uu keligii doonay inuu isboqro oo yidhaahdo aniga keliya ayaa tartamaya marka waxa weeye su-aasha meesha taalla reerkii ma isagoo keliyuu naga noqday annagaiyagii soo taagnay ee siyaasiga la ahayn ee dowladda kula soo jirnay intaasoo sannadoodba maanta diyaar baa u nahay inaan ka qayb galne sababta uu naga hor istaagay sababtaasna waxaan u aragnaa awooddu isbidayo shalay marka aan siyaasadda ku wada jirnay waxaan moodaynay cabashada cabdi xaashi oo keli inaan isla u arkaynay inay tahay wax macquula laakiin maanta waxaa noo caddaatay inuu isagu keligii uun doonaya inuu isagu mar kale isboqro oo aan dadka ehelka la ah ama qaraabada la ah ama tolka la ah ee kursiga la leh aanu haba yaraatay waxba u ogolayn waxaan baaq u soo jeedinayaa oon halkan ugu caddaynayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya maadaama mas-uuliyadda lagu wareejiyey doorashooyinka isla markaana uu ku dhawaaqay in kuraastu ay yihiin kuraas loo madax bannaan yahay kuraas furan oo cid walba oo xaq u leh oo buuxin karta shuruudahaasi ay u tartami karaan in arrintaasi aanay meesha ka jirin waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaruhu hadduu cabdi xaashi cabdilaahi garab siinayo oo garab maanta uu ku siinayo in keligii isboqro ama uu cid maanta ili waa la ogyahay inuu keligii iscadeeye uu isagu maanta qof kale oo isagu doono markaa inuu yidhaahdo aniga mooyaan cid kale ila tartami mayso ciddan doonaan keensanayaana ay timaado oo mar kale uu qof soo codsado ama uu keensado waxaan u sheegaynaa in reerku aanu cabdi xaashi keliya ahayn waxaan diyaar u nahay haddaan siyaasi nahay oon laynala yaqaano aan xaq u leenahay in arrintaasi nala ogolaado inaan kursiga kula tartanno cabdi xaashi cabdilaahi uu ogolaado ra-iisul wasaaraha uu ogolaado madaxweynaha oo ay ogolaadaan guddiga doorashooyinku maadaama ay kuraasta gobollada dalka ay 2, 3, 4, 5 ay ku tartamayeen waxaanu codsanaynaa in nala ogolaado kursigaas oo loo ogolaano keliya cabdi xaashi intiisa la aqbalo haddii taasi ay dhacdana ra-iisul wasaaraha waxaan u ogaanaynaa inaanu reer waqooyiga dhexdhexaadka ahayn wixii uu sheegayay uu lahaa ummadda waa ay siman yihiin arrintaasi ay been tahay oo ay ku caddahay ogolaashaha keliya uu ogolaado cabdi xaashi cabdilaahi mar kale waxaan u sheegayaa baaqaan u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne arrinta inaad soo farageliso ayaan diyaar u nahay waxaan u sheegaynaa in xaaladdu aanay ahayn wax la daaban karo inay arrintu aanay ahayn wax qof iska marorsan karo xeerka sharciga doorashooyinka iyo xeerka dhaqanka ah intaba kuraastu waa kuraas la wada leeyahay reer baa iska leh qof ma leh ehel ma leh dad ma leh waxaan u sheegaynaa in madaxweynaha ka codsanaynaa inuu soo farageliyo arrintaas oo arrintaasi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya isagu culayska ku saaro in kursigaasu yahay kursi loo tartami karo kursigaasu yahay kursi ummadda u dhexeeya xaqiisana ummadda ay la leedahay oo aanu cabdi xaashi keligii aanu lahayn inuu isagu yidhahdo shalay waan cabanayay maantana dadkan ku joogjoogsanaya oo cidiilo tartami mayso macquul maaha waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa warkaygii madaxweyne waa inaad arrintaas iyo ra-iisul wasaare waa inaad arrintaa wax ka qabataan ra-iisul wasaare aday mas-uuliyadda ugu sarraysa ku saaran tahay oo doorashooyinkii madaxweynihii maanta ku igmaday waxaan kaa rabnaa inaada noqon nin u adeega dad gaara oo nin u adeega ummaddan taariikhda ku xusi doonta berri ka maalinna anigu weliya weriyaan ahaan jirayo
taariikhdu waxay igu noqon doontaa abaal dahab ay igu noqon doontaa go'aankan maanta ka gaadho arrinkaas. Waxaan diyaar u ahay inaan la tartamo Cabdi Xaashi oo laygu daro, ayaan diyaar u ahay haddii taasay dhici weydana waxaan u arkaynaa caburin iyo tigtaytirnimo iyo in go'aan uu qof iska leeyahay rabitaan shaksiyadeed inaad ku shaqaynayso ra'iisul wasaare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kale waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaan u sheegayaa ragga waxyaalaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nagu sameeyey ay ka mid yahay in Cabdi Xaashi Cabdillaahi kursiga keligii uu samaysto oo isku qoro ragga ku dhiirigeliya inaad tahay waan ku ognahay. Waxaan kaa warhayna Maareeye inaad boqor buur madow xamar u keentay kursigaaga sidii aad mar kale ugu soo noqon lahayd oo aad mahdi iyo ugu sasabtay in arrintaas lagaala xaliyo oo boqor buur madow xamar u keentay. waxaan leenahay Maareeye, arrimaha reerka aad lahayn, reerka aan ku qusayn, faraha kala bax, kuraas aan lahayn ha ka talin baan ku leenahay. arrintaada ku eekow kursigaaga ana kuguma haysano, boqorka aad keentay kuguma haysano, halkaad gaadhay kuma haysano, waa inaad afaarahayga ka baxdaaba. Siyaasi Yaasiin Maxamed Bucul oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddida doorashooyinka heer maamul goboleed iyo weliba mid dowladeed in kursiga senator Cabdi Xaashi Cabdillaahi ay kor u hayaan ilaa inta heshiis rasmiya laga gaadhayo. waxaan codsanaynaa in kursiga kor loo hayo inta arrintiisa xal laga gaadhayo oo arrintaas Cabdi Xaashi ogolaanaya in kursigaasi uu furan yahay cid kasta kula tartamayso in kursiga aan la sii dayn ayaan codsanaynaa. waxaan kaloo ka codsanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya inay arrintaas ugu taageeraan oo ay xorriyadda qofka muwaadinka Soomaaliyeed aan xuquuqdiisa aan lagu tuman oo ay arrintaasi kor ka hayaan oo kursigaasi noqdo kursi kor loo hayo inta arrinkiisa iyo xalkiisa laga gaadha. Xamse Jaamac Xuseen. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.